in ka badan shan boqooo qof oo falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay cisbitaal ku yaala qasab kadib markii ciidamada israiil ay ku qaadeen duqeymaha cirka weerarkan ayaa lagu sheegay xasuuq bahalnimo ah oo lagu beegsanayo dadka rayidka ee falastiiniyiinta weerarkan ayaa noqonaya kii ugu cusla ay ciidamada israiil ku qaadaan qaa tan iyo sanadkii labo kun iyo sideedii hogaamiyaasha carabta ayaa si adag uga hadlay una cambaariyay weerarka israiil ku qaadeen shacabka falastiiniyiinta urdun ayaa baajisay shir ay yeelan lahaayeen madaxweyneyaasha mareykanka iyo masar kadib weerarkii cisbitaalka ah ee lagu hoobtay sidoo kale dadka shacabka ah ee reer urdun ayaa da u daatay safaarada israeil ku leedahay wadankooda sacuudi arabiya ayaa isaguna ka mida wadamada sida kulul u cambaareeyey waxaanay sheegeen in dembiga ugu foosha xumay ay geysteen ciidamada israeil inuu yahay kan cisbitaalka lagu qaaday khatarta ayaa ku khasbaysa beesha caalamku in ay iska dhaafaan halbeegyada sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada marka ay timaado falalka dembiyada ee isra-iil ay geysanayso ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay wadanka sacuudi arabia waxaana dalka sacuudi arabia kasocda shir u dhexeeya wadamada islaamka oo lagaga arinsanayo xasuuqa lagu hayo shacabka falastiin qatar ayaa sheegtay in ay ballaadhinta weerarada israa'iil ee marinka khaza oo ay ku jiraan cisbitaalo iskuullo xaruumaha dadka rayidka ah ay kor u qaadayso khatarta ka iman kartaa ee waajahayaan dadka falastiiniyiintu ayaa lagu yihi bayaan ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee dalka qatar aaxa jaamacada carabta axmed abdul ayaa isaguna dhankiisa waxa uu hogaamiyyaasha caalamka ugu baaqay in si deg deg ah ay u joojiyaan masiibadan oo ay ka jawaabaan dhibaatadii ka dhacday wadanka falastiin wadamada caalamka ayaa iska indhatiraya oo si indha la-aana u taageeraya falalka foosha xun ee israa-iil ku hayso dadka rayidka ee falastiiniyiinta kuwaasoo bulshada caalamkana ku marayna habaabinaya sawiro uu soo galay madaxweynaha dalka jarmalka oo booqday israa'iil isaga oo beerka dhulka ku haya taasi oo ka dhigan in bulshada caalamka la tuso wax ka duwan dhibaatada lagu hayo falastiin taa bedelkeedana ay hal isku jiraan shacabka israaiil la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog